dadaal dheeraad ah oo madax dhaqameedka beelahani galeen ayaa muddo kadib lagu guuleystay in la xalliyo xurguf u dhaxaysay beelo walaala ah oo wadadega gobolka Sool, waxaana ay la kala wareegeen Maggeel ah, waxaana madasha lagula kala wareegaya goobjoog ka ahaa Garad Jaamac Garad Ismaaciil, uqaal ay ka mid ahaayeen Caaqil Axmed Cabdi Gaas Axmed Holif, iyo sidoo kale Caaqilka dhinacyada Magtan la kala wareegaysay Caaqil Xasan Warsameed. Waxaa iyaguna geestooda goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Sool, tariska booliska, culimada gobolka Sool, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda ay nabaddu leedahay iyagoo geestoodana soo dhaweeyey heshiiska dhex maray beelahan walaalaha ah. In Ilaahay barakeeyo xoolahana ay u barakeeyo. Tolka weynaha ku garab taagan ee hawsha la soo dhiinriyay iyagana waxaan la ilaahay khayran siiyo. Walaalaha hawsha soo fudaysay ee iska soo xilqaantay geela soo tubtay Ilaahay halka ka soo saarteen wax khayr weyn ku bedelo. Geestooda dhinacyada la kala wareegay Magtan ayaa si aada u soo dhaweeyey. Arintaasna markii iyagu hore haddaan wasiirku shinay anaga gaarno ahay. Haddana dhidima taalo. Haddana geeli waa qaadana. Waxaa loo ducaynayaa oo geelana waa lagu ducaynayaa. Kuwa qaatay oo ay labadaa nin ee ilmaadeerta ay ka mid yihiin oo go'aamada iyo hadalladeedii naga aqbileena waa loo ducaynayaa. Geela saaka halkaa la keenay ee tulnimada lagu keenay, haddii raggii geela loo keenay ay tulnimo ku tiraabeen oo tulnimo ku qaateen oo sharaf ku qaateen waa uga mahad celinaynaa. Culimadii iyo waxgaradkii goobjoogga ahaa ayaa u duceeyay labada dhinac ee Magtan la kala wareegay. 11-kiinii iyo wixii uu weheliya Cali Kooshinow, geela Allah idin barakey. Aamiin. Idina Allah idin barakey. Aamiin. Qoladiina kale waxay gacantaad ka soo saarteen, Allah barakey. Aamiin. ilaahay waad noo fududaysteen khayr iyo baraka Allah idin siiyey. Duca taalla duco ducadaasoo ah hawshan aynu maanta meesha isugu timid. Waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay hawshan wanaagsan ee quruxda badan ee wanaagsan ee tolka calooshooda burcadda la isugu marinayo. Intii ka soo shaqaysay ilaahay khayr ha siiyo. Qoyskana waxaanu leenahay sidaa wanaagsan aad noo sharafteen ee aad noo karaamayseen, ilaahay ha idin karaamay, ilaahay ha idin barakeeyo, ilaahay calooshana burcadda isu mariyo. Dulli bayna saaray ilaahay dulliga saarin dulkada ilaahay ha umiriyo. Islaam ahayn heshiiskan ay wada gaadheen waxaa si aada u soo dhaweeyay dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa ayna beelaha kale ee goboladan ku dhaqan ee xurguftu dhex martay ku booriyeen inay ku daydaan xalliyaana khilaafaadka dhex yaala. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga Universal, Laascaanood.